marlabaadka waxa ka hadlay arrimo imika mudaba la isku hayo maayarada maayarkii maayaradii iyo qoladii deegaanka ayaan wax ka bedelaynee dee kulmiyo gashay waxaa ka hadlayay jaamac biin saaka wasiir ku-xigeenka ayaa ka hadlayay jaamac biin waxaan filayaa waxaad ka hadlaysaa marka sharciyad la isku hayo waa inaad kaga hadashaa sharciyad wuxuu ka yeedhi afkiisa uu ka sheegay maayarada dalkao dhammiba waa kulmiyo buu jaamac biin malaa kursigan uu fadhiyuunbaa wada kulmiyo u hilaacae maayarada dalku waxay ka soo baxeen saddexda xusbi qaran ayay ka soo baxeen qaarba waa meel laakiin dee ma ogin halkay idinka ka noqdeene kuwanuun baanu ogaanay inay xaflad idiin qabteene bal kuwa kale xisbiyada ka wareegina xafladaha qabtaan si sharciyada loo waafajiyo waa siraad ka dhaawaajisa taas waa taa tan maayareedayada aad leeda cudba ashta keenaysa adeer sharciyad baanu ku haynaa xeer number 14 bishii 2011 bishii 2010aad 13-keedii buu madaxweynaha qaranku saxiixay sharciga xeer number 14 ee aanu ku hayno qodobkiisa 12aad fakrada 4aad akhriso waxay qorayso akhriso haddaad waxaad kaga jawaabto hayso adiga walaa kulmiye badka soo fadhiisto soo saacida waanu idinka ogolo weliba waan idinku mahadnaqaynaa ciddii sharciyad haysa waanu u mahadnaqaynaa taas waa taa baydna laga dhimi maayo sharciyadaanu ku hortaaganay commissionka ay gacanta ku haya guddida doorashooyinka ee gacanta ku haysana sharciyadda aanu gudbinay wixii la hordhigayo maanu ka doonaynaa haddaan ihayna dee sharciyadda inay noo waafajiyaan baanu ka rabna iyagana oo aanu u horgeynay guddida doorashooyinka guddida diiwaangelinta baan ujeedaa taas waa taa qoladan saylac ee doortay sacad daahir iyo maxamed ciigaal wacays oo maayar ku-xigeena labadaa nin doortay waxaan filayaa waxaa ka orin weydeen in ay yihiin dee sidaad sheegaysay maayaradii kulmiyay inay yihiin baad ka orin weydeen halkaa laakiin qaab sharciyay mareen degmadu waa sii waa 7-iyo-10 xildhibaanadeedu 11 xildhibaan baa fadhiistay 11 xildhibaan ee fadhiistay ayaa doortay maayarka iyo ku-xigeenka waxa weeye waa 3 meelood oo 2 meelood ayaa fadhiistay 3 meelood oo 2 meelood golihii deegaanka ee saylac ayaa fadhiistay oo doortay meel laga soo celin karaa sharciyaddaa ma jirto gole wuxuu doortayna wareegto wax la yidhaa karto golaaba doortay golo cod ummadeed ku soo baxay baa doortay golaha codka ummadda ku soo baxay cidday doortaan adeer wareegto wax ka bedelmayso wareegto waxba kama bedelayso xaaladda nabadgelyada ad ku marmarsoonayso eead ka hadlayso xaaladda nabadgelyada shicibka iyo xisbiyada ayaa gacanta ku haya mid adiga kuu taallayna biino ma aha haddii adiga kuu taallo xaaladda nabadgelya beri horaad aakhira u diri lahayd bikoos waxaan garanayaa meelo badan baanu dee inabiin soo wada maray asadii baanu wada ahayn baarlamaanka berigii ninkii biijmad la baxay buu ahaa xaqsoor baanu burca ka soo wada ridaynay halkaa waxba ku noqnoqon maayo kulley waa saaxiibkay waxaan leeyahay jaamac biin saaxiib waxaad ka hadlayso hubso waxaad run ka sheegtay annaka ay siryanayna nidaamkii dowladii lahayd dowlad baad kuraasida u matashaane ku socda nidaamkii dowladii lahayd ku socda haddaad nabadgelyada idinku khatar gelinaysaan oo dabadacmadeen meel walba inaad faraa gelisaanna dee waxaa ka heshaan baa leedi taas waa taa annagoo xusbiya mucaarida ayaanu maraynaa waddadii sharciga oona dariiqii sharciga maraynaa oo maxakamadii ogolay oo diigudii diiwaangelinta ogolay haddaad damacdo amar inaad ku socodsiiso sharciyadda wax suuragala maaha waxaan leeyahay
intaasaan arintaa ka odhanaya. Waxaan u aragnaa mas-uuliyad bay qaranka u haysaa, wasaaradda ganacsigu mas-uuliyadday u haysaa waxyaabaha noocaas oo kale ah iyo wixii la mid ah inay heegan u haatay ahayd. Sixir bararkan laftiisa yaa qeyb weyn bay ku leedahay shaqadiisa, waayo raashinkii iyo wixii ummadda laga iibinayay cirka isku shareere yaa inay boolasi ka yeelato ayaa muhiim ah. Wasaaradda ganacsiga waa shaqadeedii, waxaan leenahay wasaaradda ganacsigu shaqadeeda ha ka soo baxdo, way ka hurday beryahan, way seexatay wasaaradda ganacsigu. Waxaanan kula talinaa madaxweynaha iyo dowladda, war shaqada wasiirka loo dirayo, wasiirka ciddii goobta loo dirayo, dee shaqadiisu ha ahaato yaa oo aqoontiisa ha yeesho wasiirka loo diraya meel, taasna waa iga talabixin aan dowladda iyo madaxweynaha kula talinayo. Waxaanan leeyahay wasaaradda ganacsigu wasiirko keliya maahay, waa wasaaradda dhan. Shaqadeedii ha ka soo baxdo oo boolasi ganacsigan ku saabsan oo cad waa dee inay ku tallaabsato xaaladan dalka ay ka gurmataa weeyaan.